golaha wasiirada ee golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka iyo bulshoweynta degmada Warshiiq, guud ahaan mas-uuliyiinta ku sugan goobtan oo saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo guud ahaan marti sharafka goobtan ku sugan, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam allah mahaddaas iska leh oo anagoo nabad isu kaanya keenay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulshoweynta ku nool degmada Warshiiq oo maamulka degmada horkacaayo. Waxaan leeyahay wafdiga aan hogaaminayo sida qiimiga leh oo wanaagga iyo qalbi furaashada ku dheehantood usoo dhaweyseen, waxaan idin leeyahay waad ku mahadsan tihiin, ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaa kaloon ka mahad celinayaa isku duubnida bulshoweynta degmada Warshiiq, sida isugu duuban yihiin oo ay dhinac isugula jeedaan waa uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Annaga ujeedkaynu safarkaynu maanta wuxuu ahay laba qaybood oo ahay mashaariicdan inaan dhagax dhigno iyo inaan ogaano xaaladda guud ee ka jirta degmada Warshiiq, labadaas oo ahay ujeedkayna safarkayna labadaas qodob oo ahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo bulshoweynta degmada Warshiiq waad mahadsan tihiin, sida isugu duuban tihiin, mashaariicda wad aragtiin waa bilaaw. Mashruucan dadku deegaankan ku nool waa laba qaybood, qayb waxay noloshooda ku tiirsan tahay badda iyo kalluumaysiga, qaybna xoolaha. Maanta mashruucan waa mid ku saabsan badda, dhinaca badda ku saabsan waayey. Waa suuqii maaragtay malayga iyo dhagaxdhigii iidana dayactir ka socda degmada labada qaybood oo ahay. Insha allah mashruucan waa ballaaran yahay. Waxaa imaanaya insha allah hadii la raali ka noqdo qaboojiyaashii, waxaa imaanaya shabaagadihii, waxaa imaanaya doomankii, wax badan oo wax laga faa'iidi doono oo dhinacan maaragtay agabkii loogu talagala badda waayey. Insha allah hadii la raali ka noqdo mashaariicduna sidaan ay isu daba socotaa. Hadday midda xoolaha tana way imaanaysaa, laakiin bulshada ku nool guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaana degmadan hadda maanta aan ku sugannahay, waxaa laga rabaa inay isku duubnaadaan, waxaa laga rabaa inay ku dadaalaan nabadgelyada. Deegaanku hadduuna nabadgelyo ahayn, horumar ma imaanayo. Waad arkaysiin Warshiiq horumarka ka socdo ee sanadba sanadka ka dambeeya siday u ballaaranayso iyo mashaariicda waaweyn ee ka fulayso. Waxay ku timiday Ilaahay amarkiis iyo nabadgelyadoo lagu dadaalay iyo dadkoo dhan isula jeedo. Ee waad ogtihiin Hirshabeelle degmo maanta consalkeeda ay bulshada soo doorteen waxaa ka jira degmada Warshiiq, kuwa kalena waa rajaynaynaa. Laakiin dadaalkiinay ku timiday bulsho isjecel, bulsho inay wax isla qaybsata rabto, waxna qabsato, ayaa consal dooran karto. Consalka faa'iidooyin badan uu leeyahay, horumarka uu qayb ka qaadanayaa, iyo qof aad idinku aad ku kalsoon tihiin inaad dooratiin oon dekereeta ku imaanin, faa'iidooyin badan ay leeyahay consalku. Waa rajaynaynaa degmooyin kaloo dhiman ee Hirshabeellena inay sida iyaguna isu dooran doonaan oo dad rabitaankooda uu ku yimiday ay hogaami doonaan haddii ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin waqti kululaad joogtiin, mashaariic badanaa issoo daba taallo. Waxaa la idinka rabaa idinkan inaad ku dadaashiin nabadgelyada deegaankan. Waad ogeedeen gogola hadda lasoo laabay dib u heshiisiineed, inaan colaad dambe iyo dhibaato dambe ina deegaanka ka dhicin la idinka rabaa. Dadku waa dad walaala, waa dad ahala, waxa deeqana waxaa ka jiro diris wanaag iyo walaaltinimo iyo isxushmayna anfacayso. Horumar ballaaranna deegaanku waa gaarayaa. Maanta walaalkaa inaad dib u geysataan adduunya kuma fiicno, aakhirana kuma fiicno, horumarkii socdana waa hor istaagaya. Waxaan idinka rabaa sidaad ugu dadaasheen nabadgelyada, nabadgelyada ha loogu dadaalo. Insha allah horumarkuna waa isdaba socoyaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ballantaynu waa inaad saan isugu duubnaatiin inaad nabadgelyada ku dadaashiin. Insha allah anaguna mar walba saana idinka warqabayna haddii ilaahay raalli ka noqdo guuleysta.